maanta magaalada Durban waxa ka dhacay mudaharaad aad u ballaaran ka oo aflagaade iyo u gabeystay dhaleecayn taasi oo lagaga soo horjeeday kristinka haysta faransiiska haddaba dadweynaha ku dhaqanay gobolkani awdal iyaga oo maanta shucuurtooda cabbiraya waxay u dhigeen sida nabi maxamed iyo faragaliyay doofaarku hadinto faransiisku hadin laaco faransiisku ha qudhmo faransiisku dhulka ilaah la gooyo faransiisku hadin loobo nabi maxamed diintiisa ilaah ha quweeyo ilaah ha quweeyo muslimiinta ilaah ha quweeyo calama ilaah ku rido badda ilaah la gooyo faransiiska badda ilaah la gooyo islaamku ha guulaysto diintu ha guulaysato diintu ha quwadaysato gaalku ha dhaco rafafisu ha dhaco faransaala maaq faransaala maaq faransaala maaq faransaala maaq hadinta faransiisku dhalashadii nabiga dhulka waasac laga dhigo dhalashadii nabiga diin loo quweeyayo dhalashadii nabiga meher loogu daatayo dhalashadii nabiga gaal loo habaarayo faransiisku hadhinto maraykanku hadhinto cadowga gaaladu hadhinto cadowga islaamku hadhinto istaqfurullaal cadiin alcaf cadowga islaamku hadulloobo hadulloobo waa doofaar waa ay jahanabaha lagu rido urtugaal ha noolaado urtugaal ha noolaado waxaan halkan ka leeyahay inkaar allaha ku rido waa yuhuudi yuhuudina kulley iyo kulley inay diinteenna ka soo horjeedaan waqtigii nebiga ilaa imika insha allah waa inaan diinteena iyo rasuulkeenna aan difaacno weeyaan ujeeddada qoraxdana soo saartay ee shaqooyinkaygii iyo howlahayga aanu lahayn aan uga soo baxnay waa rasuulkeenna suubba inaan difaacno weeyaan waxaan u soo jeedinayaa hogaamiyeyaasha islaamka khaasaan soomaaliya iyo somaliland war ciddaad maamushaani waa ummad calatullah calayk nacalatullah calayk baan leenahay ilaahay nacdil korkaaga ha aato ilaahay nacdil korkaaga dushaada ha saaro waxaanu leenahay corona fairiska dunida rogay ilaahay dalkaaga ku soo celiyo ilaahay qoyskaaga corona fairis ha ku sallido ilaahay qoyskaagii adigaba corona fairis ha kugu sallido waxaan u hiilinaynaa ama aanu ka turjumaynaa waxaan nahay ummad islaama in nebigeenna suubba salawaatullah in la waxad gudbo waanu ka soo horjeednaa shucuurtaydii dareenkaygu waa kacsan yihiin lamana soo koobi karo waxaan leeyahay suubbana u xuskaagaan 99 sii muhanaynaayoon soo baraarugaynaa subaxdii aad dhaalatayba siraad may dhulkiyo iftiin sii soconayaa saameeyey adduunyadii adiga oo sabiyabay sumadaadii soo baxdo sadiya inaad hoodo tahay sifadeedii la helay xuskaagaan 99 sii muhanaynaayoon soo baraarugaynaa saatirku midku xushoe samada u dawaafayow sarreeyow nebi allow sideen ku iloobayaa suubanow xuskaagaan 99 sii muhanaynaayoon soo baraarugaynaa allahu akbar allahu akbar allahu akbar faransiisku dhaaw faransiisku ha dhaco faransiisku ha dhaco madaxweynaha faransiisku ha dhaco Emmanuel Macron ha dhaco inaan dhan ka wada barno markastoo day maxamed maqashiid qof wax ka sheegaya waa inuu dhiigga u kaco dareenka u kaco nabiga difaaciisa aad qayb ka qaadatid wax kale haddaad qaban weydo qalbiga waanad ka nacdaa waa inaad xitaa maxaan kuray qofka nabiga aflagaadeenaya aan biliiska u soo sheegnaa aan xidhnaa biliiskuna waa inuu qofkaa tallaabo sharciga ka qaadaa midda kale had iyo jeer waxaan maqalnaa biliisku markuu maxaa kuray meel dhib lagu soo sheego inuu xaajada ciida ka buuxiyo uu meeshii tago markasta markaa maalin maalmaha ka mid a biliisku hadduu gaadhi intuu buuxiyo meesha nebiga lagu cayo u tegi lahaa waan ku farxi lahayn markaa dadweynaha somaliland waxaan ku codsaynaa iyo dadweynaha soomaaliyeed meelay joogaanba inay dhan ka wada maraan cid kasta oo nebi maxamed wax ka sheegaysa sala allahu calayhi wasalam muujinaysa inaanu hogaami ahayn oo na sakhraanu xanuunsanaya yahay taasaa nagaga filan ninkaas markaa haddaad aragtay nin diimaha fargelinaya iyo waxyaaba yahay samada ka soo dejiyey yacni waxay waa qof xanuunsanaya markaa waxaa leenahay kaasi maaragtaane wuu burburay hoggaanka
شعبك فرانسيسكا يا برلمانك وحلينا هاي ونقاس ميدا خسارية نقاس ماشي هلقي ريا اي قاس مارد شرفتيني كرامتيني مدلي مسلم فرانسيسكا عيدك استبوه كنوش هاي مسلم باكو نول كتاز كريستانا وامير قبا كنول هقام يا امير قبا كنول مركا وحويان وين لحنوجيا اولا تصا ان مركا وحين دين ترى الان هدد هل بليون يسقال بقول مليون وقف ما تدين الإسلام قايس ولا بليون وقف مركا وحويان نحن نصر أي ويان أنك أسوحين أديوذو ورع هذا سكتر هذا عدة تاجر تي أرنت أصلنا وأنا حبليانا أو حلينا هاي دي ذا زمك الله قويو الله قويو الله قويو ويا قوي سنت يا كرامة دي ضدك مسلمات الله وسعليو وحدين تا إسلام خمار تاني هاني سنة الله يا هاني استو سلام عليكم ورحمة محمد كل عثمان قبل كأوضل خير يا ده مجال ده بورما